دولادا كوبا يا كوغا عن سيرتي إنيسان كوفلنين بيان أي سوس عرتي مريكان كدوان تاسو كوادن حالادا لبرد اختارو كوبانا أولاق سواف دوبتاي حد كاي وداقان دولادا هالصوماليا إيو كينيا شانسان كهر كوحدا الشباب يا بيشي فبرايو شاكتي إن دقاتير تاسو لوكا لمقعابو أزل هاريرا يو لاندي رودريغس إن بيشاس لقودلي دوقيني عدمدا مريكان كفوليين مقالادا جيلب هاسي يشي تلسك عدمدا مريكان كأفريكا هيلوية قان أفريكم ayaa warbixinay dhawaan soo saartay ku sheegtay in dib u qiimeyn lagu sameeyay xogta la helay oo lagu go'aamiyay in duqeynta Mareykanka uu fuliyay bishii Febraayo 15-keedii 2024-ka aysan waxyeelo ka soo gaarin rayid wargeyska ku hadla afka dawladda Cuba ee Grama ayaa maqaal uu qoray Khamiistii ku sheegay in qoraalka Africom uusan si cad u qeexin dhaqaatiirta Cuba sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Cuba Bruno Rodriguez ayaa waxa uu qoraal arbacadii soo dhigay bartiisa akiisa ku sheegay in warbixinta Mareykanka aysan wax cusub soo kordhin isla markaana Havana ay tan iyo Abriil sugeysay baaritaan ay Cuba si rasmi ah u codsatay oo ku saabsan weerarada Africom oo meelo kale ka mid ah Soomaaliya lala eegtay. Sheegashada Al-Shabaab ayaan si madax banaan loo xaqiijin karin, waxaana dhaqaatiirtan ay ka mid ahaayeen 100 xubnood oo shaqaale caafimaad oo Cuban ah oo gudaha dalka Kenya ugu shaqeynayay. Heshiis dhexmaray labada dal markii la qafashay Abriil 2019-kii. Cuba ayaa waxa in ka badan 100 dal oo caalami ah ka jooga shaqaale caafimaad oo qayb ka ah waxa ay ugu yeerto diblomaasiyadda jaakada cad. Aadan Alxam TV ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.